السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من أحسن تواضع يا ملك استوى الدنيا نجلس عطان وهب نمو أحدها بالشاه جلاي نيسي جلس أفري تون سنة دلبة كوني أفري لا تنكا قضبة برنامج كينا كوما غلي دون تان نوحا كاميدا ودنكا إريتريا وير توسو كوسو قادي دور دا جيبوتي سلامر كان كقب سيدول كدوات طبن كيلومتر جارية إجمد ودنكا جيبوتي على تلاي مركاسي لقارسي يي جب أدو حوغن سيدي حوغو مركاسي تلمام يان وحانا لغي قب سيدي مركا دول جاري لاي مركاسي طبن كيلومتر arrinkan ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyay waxaana hala tilmaamay in xitaa safarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku tagay waddankaas Eritrea maalmihii ugu dambeeyay inuu la xiriiray arrintaas iyo waliba sidii Eritrea looga maslixi lahaa waddanka Djibouti ugu dambeeyay markaas labadaas waddan ay u heshiin lahaayeen ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u tagay markaa waddanka Eritrea isagoo guud ahaanba ku lug maranaya ciidamada ku sugan waddankaas Eritrea ee Soomaalida loo tababarayo xogtan waxaa bixiyay boqor buur madow oo kamida markaas salaadinta Soomaaliyeed isla markaana arrimaha markaas geeska Afrika aad uga faalooda hadaba xogtan iyo waxa ka jira aniga doonaa iyo waliba ciidamada Eritrea halkay haatan ku sugan yihiin iyo cabsida weyn ee la qabo ee ku aadan gudahaan in waddankaas Djibouti uu wajihi karayo xaalad aad u adag iyadoo sidoo kale wararka tilmaamayaan in jabhad hubaysan oo aan fara in iyaguna lagu arkay meel kamida markaas geeska Afrika meeshaas aniga doonaa iyo waliba qaabka haatan ay dowladda Djibouti cabsida u soo gashay iyadoo Soomaaliland isku dirtay oo Soomaaliland laga cabsi qabo inay soo dhaweeyso kooxaha aan farta ay markaas dibad wareega iyo sidoo kale Soomaalida mucaaradka ku ah madaxweynaha waddankaasi Djibouti Ismaaciil Cumar Geele wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa sidoo kale boqor buurmada wuxuu shaaciyay goorta kama dambeysta ee uu dib ugu laabanayo Soomaaliland iyadoo loo ogyahay in ay isku dhacsan yihiin xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne markaasi biixi iyo wararka imanaya dhanka Puntland oo sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu kulan markaasi xasaasi la qaatay James Swan wakiilka kumelgaarka ah ee qaramada midoobay markaasi uu soo magacaabay Soomaaliya arrimo fara badan ayay ka wada hadleen oo geeska la xiriira iyo waliba warar hoose oo tilmaamaya in Saciid Dani iyo soo kale ay ka wada hadleen James Swan khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba sida lagu dhameyn karayo waxaana wararku ay tilmaamayaan in James Swan uu ka shaqeynayo oo sidii ay u sii kala fogaan lahaayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo soo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi waxa uu uga soo wada dowladda federaalka ama uga soo socda in uunan jirin sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya General Shute oo sheegay in Soomaaliya ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho ay ka jirto xabsi la'aan oo la leeyahay meel dambiilayaashii lagu xiro iyo waliba dadkii markaas ka galay dambiyada Soomaaliya hadalkan ayaa ku soo beegmay iyadoo maanta ay weerar xoogan ku qaadeen kooxo hubaysan gudaha xabsiga magaalada Muqdisho xabsigan oo la sheegay markaas inuu yahay xabsiyada ugu waaweyn uguna faca weyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa wajahay weerar markaas aad u xoogan oo koox hubaysan oo gudaha markaas ku jirtay ay ku qaadeen walow markii dambe la sheegay in la dilay Shute ayaa waxa uu sheegay markaa inay jiraan dambiilayaal fara badan oo la leeyahay markaas meel lagu xiro taasi oo keeni karaysa halis weyn oo Soomaaliya ay gali karayso sida uu sheegay markaas Shute iyo wararka imanaya dhanka markaas waxaan eegi doonaa sidoo kale caalamka iyadoo la tilmaamayo in madaxweyne Joe Biden uu markaas wali isku adkaynayo inuu isku sharixi doono doorashada soo socota ee sanadka ka dhacaysa markaa waddanka Mareykanka iyadoo laga dayrinayo xaaladda madaxweynahaasi waddanka Mareykanka Joe Biden qodobadaas iyo qodobada kale faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka imanaya waddanka Djibouti waxay sheegayaan in dowladda Djibouti inay haatan markaas wajahayso caqabad aad u weyn waxaana markaa dhowrshi ka qoslaysay Soomaaliland sidii markaa arrimuhu u muuqdaan dowladda Djibouti waxay wajahday weerar xoogan oo kaga imaaday dhanka waddanka Eritrea ciidamada waddanka Eritrea ayaa weerar xoogan markaa ku soo qaaday dhanka waddankaasi Djibouti waxaana ay qabsadeen dhul markaa istaraatiiji ah oo ku yaalla xuduudka labadaas waddan Eritrea iyo Djibouti waxaana sidoo kale ciidamada dalka Eritrea u suurta galay inay la wareegaan gudahaan saldhig weyn oo ay lahaayeen ciidamada dalkaasi Djibouti iyadoo hub iyo waliba sanad kalena laga qabsaday dalka Djibouti ciidamadiisa tan ayaa markaa waxay imanaysaa xilli xiisad xoogan ee kala dhaxaysa Soomaaliland iyo Djibouti waxaana Soomaaliland haatan markaasi ay dareemaysaa in gudahaanba dowladda Djibouti wixii ay ka rabtay inay gudaha Soomaaliland ka dhacaan inay meel kale ka heshay
iyo sidoo kale dowladda Jabuuti waxay wajahaysaa culays iyo cadaadis aad u ballaaran iyo weliba inay markaasi xilligan wajahayso xaalad aanan markaasi la hubin qaabka ay noqon doonto iyo sida markaasi ay ku dhammaan doontaba. Iyadoo markaasi wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay wajahayso xaaladaasi adag iyo weliba in laga cabsi qabo. Iyo sidoo kale kooxaha markaasi canfarta ah ee mucaaradka ku madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyadoo laga cabsi qabo inay markaa iyaguna saldhig ka samaysan doonaan dhanka Soomaaliland. Haddii dhanka Soomaaliland ay saldhig ka samaystaan canfartii, dhinaca kalena Eritrea ay kaga soo dhufato, Jabuuti markaasi xaalad adag ayay geli doontaa ama guud ahaanba xaalad cabsi ah oo waddankaasi Jabuuti ayuu wajihi doonaa. Haatanna markaasi uu wajahayaaba. Waxaan wararka ay tilmaamay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tagay waddanka Eritrea ee maalmihii ugu dambeeyay markaa halkaasi uu ku tagay inuu ahaa safar ujeedadiisu ugu weyn ay ahayd in lagala hadlo markaasi Eritrea inay markaa joojiyaan weerarka ay ku wadaan waddankaasi Jabuuti, isla markaana labada waddan markaasi la dhex dhigo guud ahaan arrimo markaasi la doonayo in lagu heshiisiiyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaa ka codsaday guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlo siyaasa afwarki iyo ciidamadiisu inay joojiyaan weerarka ay ku soo qaadeen xilli dalka Jabuuti uu doonayo inuu furo furin colaadeed oo markaasi aan la hubin siday ku noqon doonto. Haddaba culays aad u ballaaran ayuu wajahayaa dalka Jabuuti xilligan markaasi la joogo, waxaana markaasi ay u muuqataa inuu ka shallaayay Ismaaciil Cumar Geelle guud ahaanba tallaabooyinkii uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa dhanka markaasi Soomaaliland iyo weliba arrimaha heshiiska ay wada gaareen Soomaaliland iyo markaasi Itoobiya. Waxaana ay u muuqataa in wax uusan filayna markaasi ay ku soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasa afwarka dhowr maxaa dhex maray. Siyaasa afwarka waxa uu markaasi sheegay in dhulkan haatan markaasi way ku dagaalamayaan inay Eritrea leedahay, Jabuutina markaasi ay usoo kaxaysatay ciidamo markaasi waddamo kale oo shisheeye. Waxaa la ogyahay markaa Jabuuti inay ku yaalaan saldhigyo ciidamo markaasi Mareykan, Shiine iyo sidoo kale Faransiis iyo waddamo kaleba inay markaasi ku leeyihiin waddankaasi Jabuuti saldhigyo military. Saldhigyadaasi Eritrea aad ayay markaasi u dhibsanaysaa mana ogola. Waxaana la ogyahay markaa in wax xiriir uusan ka dhexaynin guud ahaanba waddamada Mareykanka iyo reer galbeedka waddankaasi Eritrea. Waxaana ay markaasi la tilmaamay inay aad u fogtahay inay heshiiyaan waddamada Jabuuti iyo Eritrea maadaama Jabuuti iyo Eritrea markaasi siyaasadoodu ay tahay mid aad u kala fog. Waxaana uu diidayaa markaasi siyaasa afwarki in laga soo agdhaweeyo guud ahaanba waddamadaasi reer galbeedka oo uu ku sheegay inay yihiin khaa'imiin aad u waaweyn. Waa sidoo hadalka u dhiga markaasi siyaasa afwarki. Haddaba madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hakiyay dagaalkii socday, balse waxay warar ku tilmaamayaan in madaxweynaha siyaasa afwarki uu ka diiday inay kulmaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in guud ahaanba waddankaasi yar uusan culays aad u ballaaran xilligan wajihin, oo Soomaaliland waa uu la colloobay Ismaaciil Cumar Geelle, dhinaca kalena Eritrea kaga soo dhufatay. Haddii haddaba Eritrea ay kusoo dhufato, dhankana markaasi Soomaaliland ay siiso saldhig military marka kooxaha canfarta ee dagaalka waday. Sidoo kale Soomaaliya iyaguna hubaysan oo doonaya inay Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka tuuraan oo muddo dheer markaasi fadhiya waddankaasi. Arrimahaas oo dhan waxay wajihi karayaan ama uu Ismaaciil Cumar Geelle wajihi karaya xaalad hubanti la'aan kursigiisa ah. Waatay dhinaca kale, haddii aan eegno wararka ka imanaya markaasi magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, waxay sheegayaan in halkaasi ay kulan ku qaateen Siciid Cabdulaahi Dani iyo sidoo kale James Iswaan, waa wakiilka kumeelgaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Wakiilkan waxa uu markaasi hore uga soo shaqeeyay Soomaaliya, balse haatan si kumeelgaar ayaa lagu soo magacaabay maadaama iyadoo aysan dhammaanin markaasi xilligeedii. Catherine Lang markaasi iyadoo ay xilkii markaa iska casishay waxaa loo soo magacaabay markaa James Iswaan, xaalad adag oo ka taagan Soomaaliya markaa loogu talagalay inuu dejiyo, oo ahayd inay markaa Soomaaliya diidanayd xafiiska UNSOM inuu ka sii shaqeeyo Soomaaliya. Haddaba haatan waxay wararku tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Dani iyo James Iswaan ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo la xiriira gobolka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, khilaaf kala dhexeeya markaa maamulkaasi Puntland. Siciid Dani iyo James Iswaan way isfahansan yihiin, waxaana wararku ay tilmaamayaan inay rabaan inay minjaxaabiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Guud ahaan James Iswaan markaasi waxa uu ka shaqeynayaa inay sii kala fogaadaan Siciid Cabdulaahi Dani iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, sida xoguhu markaasi ay haatan sheegayaan. Balse wararka ay baahiyeen waxay sheegayaan markaasi inay ka wada hadleen dhinacyada iskaashiga guud ahaanba ay la leedahay Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dhinaca kale qaramada midoobay iyo waxyaabaha ay kala shaqeyso maamulkaasi Puntland, horumarinta maamulkaasi dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dhinaca kale ee dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba.
balse waxay wararku markaas intaa ku darayaan in Siciid Cabdullaahi Dani iyo marka Xasan Sheekh Maxamuud in ay halkaasi ku sii kala fogaan karayaan iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay James Swan bal inuu ka shaqayn karayo in la isu keeno Siciid Dani iyo Xasan Sheekh balse arrinkaasi ma muuqdo haatan Siciid Danina weli waa uu diidan yahay oo Siciid Dani waxa uu xiriir la leeyahay ama uu ku jira xulafada markaasi Imaaraadka Carabta Ethiopia iyo Somaliland taas ayaana markaa muujinaysa inay sii kala durkayaan guud ahaanba marka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kama go'i karayaan labada maamul ee Jubaland iyo markaasi maamulka Puntland ba Imaaraadka Carabta oo labada markaasi Imaaraad ayaa gacanta ku haya oo lacagaha faraha badan ee markaasi ay ku fangarayaan mucaaradadooda iyo guud ahaanba arrimahooda kala duwan waxa bixiya dowladdaasi Imaaraadka Carabta marka labadoodu markaasi xamadoobe iyo Siciidani midna kama lug bixi karayo marka wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta haddii Imaaraadka Carabta markaasi ay xiriir la yeesheen waxaa fudud markaasi inay Itoobiyaan xiriir la sii yeeshaan sidoo kalena Soomaaliland oo iyadana xulafada ku jirta markaasi ay xiriir la sii yeelato waana silsilad isku xidhan guud ahaanba halkaasi tani waxay dani ugu jirtaa markaasi guud ahaan Soomaaliland balse waxa ay dhibaato weyn ku noqon kartaa marka khaatumo iyo maamulka magaalada Lascaanood ka jira akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.